ninka ogaasku siyaasad weynaa, ma anigu base saara ii dhigay talo ma u seexatay, haddayn xaalku ahayn oo wadani laga urinaynin. Dadka aakhare wax laga su-aalayaan ku jira shacabkan ka mid ah, abwaan soomaaliyeed baana abwaan kale oo maanta jireen gurigiisu ugu tegi lahaa, cerera gurigiisu ugu tegi lahaa, iraani waraaba gurigiisu ugu tegi lahaa. Anigu ninkaan ahay baan halka ay dhigtay, ilaahay baan u qayshinayaa, soomaali weyn baan u qayshinayaa. walaale oo muddo hore iska xanuunsana wadnaha hooye wadna intaa sidaasaa kuga jaasaro albaabka ma gaadi karo, albaabka waa neefdhabaya, waan bararayaa walaal. Waasoo wada bar xasano jidhkoodha waa bar, waasoo bar aad arkayso sinaa waa bar, ma dhaqaaqi karo. Ilaahay baa mahadleh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, awoodda asagaa leh. Cid kale oo maaragtay loo cabanayaa ma jirto. Waan xanuunsanahay, waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dibadda iyo gudaha. Abwaan Cabdullaahi Cirsi Baarleex baa la yidhaah, ilaa seben seben in taariikhna baanahay, wallay garanaya ummadda. Akhlaaq wanaagsan baan kula dhaqmay, nin shaqaysan jiray baan ahaa, nin meel fadhiya maan ahaan jirin. Haddana guryo iyo baabuur ma rabe, naf baa ii run sheegtay. Waxaan doonayaa dhakhtar, waraaqii ma boorsada inay ku jiraan kuwii degay. Maxamed Xasan dhakhtarka masaarida Jabuuti, mid walba waxaa la yidhi dibadda inaad tagto mooye, ood Hindiya tagto mooye, ma leh wax kale oo lagaa qaban karo. Waxay soo wada xanuunki waa soo ritay, waana iska danyara waxoogayaan ku walaa ku warwareegayay iyo wixii aan isku haleynayay. Waxaa iga taariibay caruur baa iga taariibtay, dhowr ilmood baa laba ilmood yaa iga tegey. Caruurtii bay iga raaceen, kii labaatan kun oo dollar baa iga raacday. Ilaahay baa mahadleh. Kadibna waa war xanuunsado, nin shaqaysay ma ahayn, waad garanaysaa Xasan oo dadkuna way garanayaa, nin meel fadhiisan jiray meehi tolle malihi, ilaahay ma iyo tol kale iyo ilaadmi kale malihi. Kuwaan ka dhashay laygu sheegana ummaddiinnaba ma aha. Waxay cunaan mooye, ninkooda dhimanaya, abwaankooda iyo sheekhooda iyo ninkooda wanaagsan min dama ogola, waxna ma taraan. Waryo hadlabaadhe ummadda ii bandhiga. Annaga dee waxaan ku hadallaaba dhehen lacag ma hayne, way iga tageen. Kuwaa waxba kama doonayo, wax gabooyilaya caawa haddaa dhimanaya ma rabo. Waxa muslim oo umadiinay Maxamed oo Soomaali ah oo meel kasta joogo, midka xamar geli Xasan oo aqari xujkan kuu fadhiya telefishinka xamar, ka Jabuuti ii geli, ka kelilka ii geli, nafsigii kelilka ay haya aawey in taariikh baa kulahaa. Wuu jeclaa Cabdi Maxamed Cumar, anigoo ba Hargeysiya Soomaaliland ka doortay. Xanuunka waxaan ka qaaday anigoo jooga Muuse Biixi intii yimid buuri, kaalay nala galo lola waagii Seeraanyo, asagaa i geliyey magarafoonkii Maseeraanyo Mancere Gaabo yaan ka qaaday xanuunka. Kabaadina waxoogay gulla haa, ayaa xanuunkii bilaabay haa hee, sababtana kii dambena waan adugu lacagtii mushaarkii gunadii madaxtooyadu iga goosteen qoladan cusub baa iga goosatay. Ilmuhu waa dhowr iyo toban, laba awoonaa ku jira oo gabadhaydu dhashay, oo nin ciidanka asluubta Soomaaliland uu dhalay oo Garboosh fanaankii Maxamed Guux Garboosh, arruurtiisu waa awoonaan hayaa. Kuwo kale oo gabdhaha u dhaleen baan hayaa. Waan iska xanuunsanahay anigii, ilmihii waa biilaan, nolol maalmeedkii baaba cidhiidhi galayba. Marka waxaan doonayaa marka Cabdi Maxamed Cumar kelilka
in laygu kayra geeyo cabdi maxamed waxaa leeyahay ninka kula hadlaya waa abu marneex wax badan baad qabatay wax qabadkaygu dar dhaqdar hindiya ii dir sidoo kale madaxweynaha jabuuti baan codsanayaa waxaan codsanayaa ka kismaayo axmed madoobe waxaan codsanayaa ka soomaaliya waxaan codsanayaa ka puntland dhakhtar un baan rabaa wax kale ma rabo ummadda somalilan samafalka culimada odayaasha siiba nimanka la yidhahda garxajiska xusbiga wadani baan la shaqayn jiray waxaan la shaqaynaya xusbiga wadani lacagta wadani darteed baa layga gooyey saas xilmaayga bilaan ku yihiin gurigan xuna duqoshku waa kiro malihi malihi ka bax baa layleeyay awoodna maayo gurina maayo marka nimankaa garxajis suldaamadooda odayaashooda xusbiga wadani nin kastoo ku jira qabiil kasta somalilan talasoom cabdikariin talasoom waanu hiilin jiray markii wax laga sheego maanta waxa ila qabato waxaan codsanayaa wax kaloon doonayaa mala dhakhtar hindi ahlaygeyo waayahay madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi isaga laftiisa maxaad ka codsanaysaa maanta uu madaxweyne yahay hadii aad macaarid ku ahaydeen maanta waa madaxweynaha somalilan ninka ogaasku siyaasad weynaa maanigu base saara ii dhigay talomouse xataeya haddayna xaalku ahayn oo wadani laga urinaynin dadka akhare wax laga su-aalayaan ku jira shacabkan ka mid ah abwaan soomaaliyeed baana abwaan kaleoo maanta jiran gurigiisu ugu tegi lahaa cerana gurigiisu ugu tegi lahaa inaani waraaba gurigiisu ugu tegi lahaa anigu ninkaan ahay baan halkaa i dhigtay ilaahay baan u qayshinayaa soomaali wey baan u qayshinaya meel kasta ii gaadhsii oo sheeg adduunkoo dhan telefishinka xabar ii geli kuwadibadaha ii geli alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ilaahay baa mahadleh isagana caafimaad weydiisanayaa walaalahayna caawimaan karaba adeer ninka ogaasku siyaasad weynaa maanigu base saara ii dhigay talomouse xataeya haddayna xaalku ahayn oo wadani laga urinaynin dadka akhare wax laga su-aalayaan ku jira shacabkan ka mid ah abwaan soomaaliyeed baana abwaan kaleoo maanta jiran gurigiisu ugu tegi lahaa cerana gurigiisu ugu tegi lahaa inaani waraaba gurigiisu ugu tegi lahaa anigu ninkaan ahay baan halkaa i dhigtay ilaahay baan u qayshinayaa soomaali wey baan u qayshinaya meel kasta ii gaadhsii oo sheeg adduunkoo dhan telefishinka xabar ii geli kuwadibadaha ii geli alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ilaahay baa mahadleh isagana caafimaad weydiisanayaa walaalahayna caawimaan karaba adeer
ugaas ku siyaasad weyn ama anigu wasaare ay dhigay talab uu saxtay aadeer xaal ku ahayn oo wadani laga urineynin dadka akhra wax laga su'aalayaan ku jira shacabkan kamid ah abuur Soomaaliyeed baana abuur kale oo maanta jireen gurigiisa ugu tagiraa cirar gurigiisa ugu tagiraa ilaahay waraab gurigiisa ugu tagiraa anigu ninkaan ahay baan la yaay halka ay dhigtay ilaahay baan u qayshiraya Soomaali wey baan u qayshiraya ugaas ku siyaasad weyn ama anigu wasaare ay dhigay talab uu saxtay aadeer xaal ku ahayn oo wadani laga urineynin dadka akhra wax laga su'aalayaan ku jira shacabkan kamid ah abuur Soomaaliyeed baana abuur kale oo maanta jireen gurigiisa ugu tagiraa cirar gurigiisa ugu tagiraa ilaahay waraab gurigiisa ugu tagiraa anigu ninkaan ahay baan la yaay halka ay dhigtay ilaahay baan u qayshiraya Soomaali wey baan u qayshiraya madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi isaga laftiisa maxaad ka codsanaysaa maanta uu madaxweyne yahay hadii uu aad mucaarid ku ahaydeen maanta waa madaxweynaha Soomaaliland ninka ugaas ku siyaasad weyn ama anigu wasaare ay dhigay talab uu saxtay aadeer xaal ku ahayn oo wadani laga urineynin dadka akhra wax laga su'aalayaan ku jira shacabkan kamid ah abuur Soomaaliyeed baana abuur kale oo maanta jireen gurigiisa ugu tagiraa cirar gurigiisa ugu tagiraa ilaahay waraab gurigiisa ugu tagiraa anigu ninkaan ahay baan la yaay halka ay dhigtay ilaahay baan u qayshiraya Soomaali wey baan u qayshiraya